سبب حل باعن يوسف حاشي آدم لو قد دي دي إنه كرسي تو كورسيقا قدوميها قد

تن كوت ما عرفت ذا كلية أي كم بدي سيني هنا مرحلة صومر في دولة فدرال كصوماليا لكن سأنو جم حقي تينكره صح أها شها حقتا بل السياسيين تقار خود يكون معني حير عن قرنين أو الإسلاقاتي إن شخصيات ككسر شيء ذا صومال لأن إلى اليو حير الخسرة اللي جم الصوماليا. صوماليا كأصل الصوماليا وحيه صوماليا inta doodda gooniysitaagga somalilan ay taagan tahay haddaba muxuu soomaaliya uga dhigan yahay kursiga guddoomiyaha guddiga midooda afrika cildhibaan foosiya yuusuf xaaji aadan ayaa shir jarayido ay ku qabatay magaalada muqdisho waxay ku sheegtay inay wajahayso cadaadis dhanka madaxda sare ee soomaaliya ah oo ku aadan doonisteeda inay u tartanto kursiga ugu sarreeya midowda afrika kulankii afartan ii afraad ee golaha midowda afrika ee ka dhacay xarunta midowda afrika ee addis abaaba ayaa lagu sheegay in hoggaanka xiga ee midowga afrika uu ka iman doono mid ka mid ah waddamada dhaca bariga afrika فوسي إنك أي شاكتين يعني كتنا سولين إلى أوتا تنتا كورسيغا قدوميها قدوغا ميدوغا أفريقيا أدنى وي أتكان دون تا تانك تانكا كورسيغاس حدي حد أنا مضحة دولد فدرالكو ترتن كاس غير ريدا كا قيب وقاميها مضادة دير معارض كا ريلا أو لينجا يا هوري وشاعي إن أوتا تمايو حلكا قدومي نمدا ميدوغا أفريكا سند محمود علي يوسف وزير كاري مهد بدي يا في عن و وكوقه من كروح الكاس مادام ويهي مشرح حتشبوتي بوسكاس ugu tartami doonaa hoggaanka hadda haya xilka guddoonka guddiga midowda afrika ayaa la doortay sanadkii laba kun koob iyo labaatankii mudaxileedkiisuna wuxuu ku egyahay laba kun labaatan iyo shan bisha febraayo wuxuuna xilka wareejin doonaa doorashada kadib haatan waxaa xilka guddoonka midowda afrika haya musafaki oo ka soo jeeda dalka jaad kaasoo ay u dhammaanayso mudaxileedkiisii labaad mudaxileedka kursigan ayaa ah aka سيدي أي دولته اصحل عن مشارحة كورسيجان طيب كي ايانا لو دورتا رمان مشارحين تدنينا ايه ايه حلقة قدومي نماذا مذوق افريقيا كلوريجان موسى فاكي ايه اللي قدومي سوى قدبيان sifiigooda iyo qoraal kooban oo ay ku sharaxayaan sida ay wax uga qaban karaan arrimaha ugu badan ee walaaca ku haya midooda afrika musharixiinta ayaa laga doonayaa inay ka soo baxaan shuruuda waxbarasho ee midooda afrika uu go'aamiyey sida inay shahaado sare ka haystaan cilmiga sharciga xidriirka caalamiga dhaqaalaha diblomaasiyadda maamulka maamulka ganacsiga sayniska siyaasadda sayniska bulshada iyo wixii la mid a xildhibaan fosiya ayaa warbaahinta u sheegtay in dowladaha laga doonayay inay keenaan qof u qalmo oo maamuli kara konton iyo shan dowladood oo afrikaan ah marka ay musharixiintu soo gudbiyaan araajidooda midooda afrika ayaa eegi doonaa iyadoo guddi loo saaray uu kala xunaan doono musharixiinta e si ugu mudan ee isugu soo haray tartanka xilka guddoomiynimada midooda afrika musharixiinta isku soo haraa ayaa loo qaadi doonaa cod qarsoodi ah si musharaxu u guulaysto waa inuu helaa laba meelood saddex codadka xubnaha guddiga ee madasha jooga islamarkaana u qalma inay codeeyaan haddii musharaxno uu heli waayo aqlabiyadda loo baahan yahay wareegga hore wareegyo kale oo codaynah ayaa la qabanayaa guddoomiyaha midowda afrika ayaa la doortaa afartii sanaba mar hal jeer ayaana mar kale la dooran karaa qofkii xilkan horey u hayey ninka haatan xilka haya ayaa ka soo jeeda dalka jad oo bartamaha afrika ku yaala waxaana jirta dood ah in hoggaamiyaha xiga laga soo xilo bariga afrika foosiya yuusuf xaaji aadan oo sheegtay inay xilkan u tartamayso waa haweenaydii ugu horaysay ee ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya ka noqota وحي أقوان دروسان أولاد هاي دول ما سيادة يوضا مدادر كنواليد دالك بريتان خبرادة دبا دب حدا له إيا مدادر إيا كسو جرتاي بارلمان كا إن لو غو حشاي مشارح نمادا حيلك قدوم إياها قدو يميدوغا أفريكا سانات كيلا وكن مركي أقوه ريسي أما دحوين شيخ محمود لوات دورتاي مدحت نمادا سوماليا فوسيا أيا عالم كا قابستاي كاد مركي أي نقوتاي هوايني دي أقوه أه وزير أرهمد دبادات كان يقول لي رئيس الوزارة كوحيين.